heshiiskan saddex geesoodku waxaa midsal ka ku hayo kobcintai kor uqaadida aqoontii xirfadda shaqo ee qaybo badan oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradda maaliyadda gaar ahaana qaybta xisaabaadka kana qarsoomay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada hargeysa ayay wax wada jirqalinka ugu duugeen dr sacad cali shire wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale dr maxamuud yuusuf muuse guddoomiyaha jaamacadda hargeysa iyo sarkaal ka socday hay-adda w y g waxaana goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka socday mashruuca b f m iyo qaybo badan oo ka mid a madaxda ugu sarreysa xafiisyada saaka wadajir qalinka ugu duugay heshiiska dr sacad cali shire wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale dr maxamuud yuusuf muuse guddoomiyaha jaamacadda hargeysa ayaa halkaa warfidyeenka sharxaad ka siiyey ujeeddada gaarahneed ee heshiiskani ku qotomo tan maantaan saaxeeda seexanay waa hawl soo socotay laba sano horena soo socotay oo ay wadeen jaamacadda wasaaradda maaliyadda b f m ta world banka iyo w y g intaasoo qaybood si loogu dhiso capacity building loogu sameeyo dhammaanba dadka wasaaradaha ka shaqeeya qaybta finance-ka loogu sameeyo qaybtan cusub oo maanta 3-7 bilood socon doonta 3 sano ku dhowaad socon doonta waxaa ku jira qaybo kale cusub oo maxaa ku dhahday cashuuraha iyo finance-ka waxaan jira qaybtii hore finance-ka iyo qayb english-a lagu xoojinayo marka waxaa iska kaanisanaya waxa weyaan wasaaradda maaliyadda jaamacadda hargeysa iyadoo programkii bixinaysa w y g iyo b f m ta intaasaa iska kaashanaya hawsha intaa leg markaas waxaa loogu talagalay in dalka lagu dhiso aqoon loo soo saaro wasaaradihii si ay u dhisaan institutionadii dowladdu ay istu taagaan ay lugahooda isugu taagaan qaybkaas ayaa lagu talagalay barbooska weynee laga leeyay waa taas laakiinse waxaynu ka dardaarmayna oon keliya waxa weeyaan in qaybta cusub ee imaka imanaysa ay lahaadaan dad ama finance background lahaa ama accounting background lahaa inagoo ka faa'iidaysanayna experienkii 2 sanoodee hore inay lahaadaan iyo inay commitment leeyihiin oo ay attendancekoodu aada iyo aad u wanaagsan yahay wijo waayo programkana waxa weyaan wiigii kari 14 book la dhamaynaya majuul la dhamaynaya marka wuu culusi waa wax aada iyo aada u culus marka dowladduna dee hawl badan baa kaga baxday culays fara badan baa kaga baxay dowladdu saartay marka taasu inay faa'iido badan keento selectionkana aada loo ilaaliyo dadka cusub ee imika soo gelayna aada loo ilaaliyo barnaamijkan wuxuu qeyb ka yahay maamul wanaaga maamul habeynta maamulka maaliyadda barnaamijka la yidhaahdo amba b f m loo yaqaano xagga af ingiriisiga ujeeddadiisuna waxa weeye sidii loo tayeyn lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda ee xisaabaadka qaybaha waxaa ka mid a qayb loogu talagalay dadka ka shaqeeya xisaabta ee laakiin mashquulka iyagoo aan chineska aan u helin inay klaaska ay tagaan oo loogu talagalay online amba computerka inay ka bartaan meel kastay joogaanba iyo qayb loo doona lagu xoojiya af ingiriisiga jaamacaddii waxa weeye waa meesha waa maskaxda runtii aqoonta ay ku soo ururto dalka weeye waana aada iyo aad bay muhiim u tahay in looga faa'iidaysto si walbaba waxaa loo baahan yahay wasaarad wal iyo hay-ad wal oo dowliba inay ku xidhnaato jaamacadda iyo department-ka dhiga ama cilmi baaris ku sameeya shaqada markaa iyada loo eegmado ee loo xilsaaray keliya haddii aynu taa sameyno ayuun baynu xarun mari karaa waayo xarumarku wuxuu u baahan yahay aqoon faisal maxamed aadan faisal fifa tv ga somali cable hargeysa